qolada kursiga ku fadhida waxa leeyahay haddii kun sano bal kumanaan sano lagu daayo nolosha lagu daayo kursigaana lagu daayo faraha lagaga qaado waa xaqiiqa inay imaan doonto maalin aad ka tegi doonto ama isagu kaa tegi doono maalinkaana mas-uuliyaddiisii iyo tabiicaadkiisii ilaahay hortiisay kuu taallaa way kaa horeysaa nin xilkas ah oo mas-uuliyad iyo culayskeeda dareemaya maanta kuma dhegdhego kursi soomaaliyeed yaa maanta ciddiyaha kuma dagaalamo si uu kursi ugu fadhiyo ama u fuulo laakiin xilkasni baa jirta xil baan la garanaynin sidiisaba wuxuu yahay marka waxaad ogaataa kursi ma baaqi ahaado nololina ma baaqi ahaato fariinta labaad aan doonaya inaan u diro wuxuu yahay waxay tahay bini aadamku hadduu qur-aankii ilaahay soo dejiyey iyo sunnadii nebiga sal alay wasalam uusan ka warhaynin waxaa fiican inuu ku waana qaato dhacdooyinka adduunka ka dhacaya ee ishiisu qabanaysa uu akhrinayo maanta wax weyn labaatan jir ilaahay uma xil qarinin xawaadista adduunka ka dhacayaay waa aayaad ilaahay oo taagan weeye wax lagu qaato waay war aaway raggii kuraasta isku dhejiya xaggay ku dambeeyeen ee cuquud min asiniin ka telinaya caalamka meelo ka mida zaynulcaabidiinkii tunus aaway shaynulcaabidiin dheh aaway butafliiqa jazaa'ir aaway mubaarakii masar aaway cali cabdullah saalax yeman aaway qadaafigii 40 sano ka baday biliibiya ka telinaya aaway war aaway madaxdii adduunka waa tageen maanta haddaan heli lahay wax inooga soo warramo waxa qabriga ku haysta iyo ilaahay hortiisa waxay la tegi lahaayeen wax badan baa laynoo sheegay laakiin lagu waana qadan maayo ninka kursiga ku dhegan waxaan leeyahay ku waana qaado qeybka iyo dhacdooyinkaasi agagaarkaaga ka dhacaya in badanaad ogsoon tahay fariinta saddexaadi waxay tahay sabab ha u noqonin kursi aad isku dhejinayso sabab ha u noqonin hal ruux oo muslima dhiiggiisa inuu daato waxaana kuu xaqiijinayaa haddaad sabab u noqoto hal ruux oo muslima inay la xagto iska dhaaf in la dilee in la xagto dhibaata sababtaada ku gaadho haddii ay dhacdo ilaahay hortiisa maalinkaad soo istaagto adoo keligaa oo qaawan adaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona ku talagal tanaasul kursiga lamaadan dhalanin kulamana dhalanin ummadda masaalixdeeda iyo danaheedana wax badan baa looga tagaa danahaaga khaaskaabaa looga tanaasulaa tanaasulku waa khayr iyo maslaxo nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh kama fi saxiix albukhaari waghayri maalin isagoo khudbaynaya oo ummadda u khudbaynaya wiilkiisii xasan ayaa kursiga ayaa la soo fuulay mimbarka nabigu waa jaleecay sala allahu calayhi wa alihi wasalam markaasuu wuxuu ihi nabigu sal alay wasalam wiilkaygan waa sayid buu nabigu sal alay wasalam ilaahayna wuxuu ku islaaxin doonaa laba kooxood oo muslimiinoo waaweyn oo dagaalamaya ayuu ilaahay sabab uga dhigi doonaa in maslaxa dhexdooda dhacdo xasan ibnu cali ibn abi aalib sanadkii 40aad ee taariikhda hijriga ayuu uga tanaasulay wixii laysku hayay mucaawiyat bn abi sufyaan radia allahu tacaala canhumaa sanadkaana waa sanadka lagu magacaabay sanadkii midnimada muslimiinta caamuljamaaca xadiidkii iyo bishaaradii nebiga xaqiiqowday wiilkaygu waa sayid ilaahayna ummadda muslimkaabuu ku islaaxin doonaa sayidnimada qaado oo sharafta qaado oo karaamada qaado oo nin kursiga xoog lagaga qaatay sharaf ma leh nin la eriyey sharaf ma leh nin ummaddiisa u tanaasulay baa sharaf iyo qiimo ku nool adduun iyo aakharaba tanaasulo maslaxada u tanaasul